shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa toddobaadkan looga hadlayay xaalado badan ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Kulankani oo intiisa badan ay ka qayb galeen golaha wasiirada ayaa ahaa kulan toddobaadle ah oo maalinta Khamiista ah lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah Jubaland. Kulankani ayaa si wadajir u shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Islaam Axmed Madobe. Shirka waxaa qayb ka ahaa golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdigu hoggaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Intii uu socday waxaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Jubaland. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa shalay wuxuu ku yimid booqasho magaalada madaxda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubaland magaalada Kismaayo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynahooda iyo golada wasiirada xildhibaanadooda iyo shacabka reer Kismaayo sida wanaagsan inuu soo dhaweeyeen. Maanta oo Khamiisa oo bisha 8 July waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubaland. Ra-iisul wasaaraha shirkaas ayuu shir guddoomiyey oo ka qayb galay iyadoo laga dhageystay warbixinno wasaaradaha maamul goboleedka Jubaland, howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socota dowlad goboleedka Jubaland, iyo caqabadaha hortaagan iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo sababta u fuli waayeen. Aad baan waxaan u dhageysanay wasiiradihii dhigeena ahaa ama nagu aadanaa waxyaabaha maamul goboleedka ka socda iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo caqabadaha hortaagan. Markii qiiran shirka wuxuu kusoo gabagaboobay in shirar kale oo gaargaar ah ay wasaaradaha yeeshaan galabtay oo wixii caqabada ah meesha laga leexiyo, wixii maanta ka dambeeyana si wanaagsan loo wada shaqeeyo oo wixii mashaariic caqabada jirana laga wada hadlo oo si Jubaland wixii ay xaq u lahayd oo mashaariic ah. Maxamuud Aacad, warbaahinta City.